talaabo dhaawacay samidnimada iyo wada jirka Soomaaliland ayaa la filayaa inay golaha guurtida qaadi doonaan maalinta berita iyadoo saamilayda siyaasadda ee Soomaaliland ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka herdanka darafyada ayaa muujinaya hadal dilaac siyaasadeed oo mustaqbalka looga cabsii qabo inuu sababo hadii ay qalinka ku duugan xeerkan oo maalinta berita la horkeeni doono golaha guurtida ee Soomaaliland waxana loolan xoogan uu ka dhaxayaa hadamaca gobolka Awdal doonista Cabdullaahi Darawal iyo danagaar ah oo ay doonayaan siyaasiyiinta qaar ka mid ah warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa halista ugu weyn ee hortaala Soomaaliland waxa la filayay inay sabootido muran siyaasadeed oo soo jiitamayay labadii sanadood ee ugu dambeeyay Soomaaliland hase yeeshee waxay u muuqataa inay marti gelinayso caqabado kale oo halis badan kuwaasi oo ku teedsan xeerka doorashooyinka ee ay ku dhexdhexaadiyeen labadii dhinac ee ay xaaladu meesha xun ka gaadhay odayaasha bariga burco kuwaasi oo soo saaray kuwaasi oo kama dambaystii go'aamiyay in la isku daro doorashooyinka Soomaaliland ururada iyo madaxtooyada labada dhinac ayaa ku wada qancay inkasta oo ay xukuumadu sheegtay in dhinac loogu xaglinayay hase yeeshee go'aamada tan ay soo saareen gudida beelaha habar jeclo ayay si shuruud la'aan ah ku aqbaleen waxa si ogsaday muran kale oo siyaasadeed kaasi oo ay ururada siyaasadu si weyn uga soo horjeesteen qaar ka mid ah halka ay qaar kalena u arkeen in dan weyn oo siyaasadeed ugu jirto xeerkan la isku sidkaayo doorashooyinka Cabdullaahi Darawal iyo Axmed Ismaaciil Samatar oo kala hoggaaminaya labada urur siyaasadeed ee Hilaac iyo Horseed ayaa si weyn xeerkaasi ganafka ugu dhuftay iyaga oo daliishanaya in si toosa loogu tuntay shuruucdii ay shacabka Soomaaliland ku heshiiyeen odayaal ay geed hoostiis ku go'aamiyeen xeer loogu daneynayo xisbiga talada Soomaaliland doonaya ee wadani oo xilligaasi jabhada taabacsani ay buurta gacanlibaax galeen gobolka Awdal ayaa guux badan oo siyaasadeed ka jira markana duufaanada ay Soomaaliland marti gelinayso ayay qayb ka tahay in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya doonayaan gobolkaasi inay Soomaaliland ka gooyaan oo kacdoonno laga sameeyo labadan urur siyaasadeed ee si weyn uga soo horjeeda xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka ayaa markii dambe aqbalay in gobollada Soomaaliland cod hal dheeriya lagaga soo baxo taasi oo markii hore xisbiga saddexda xisbi ka mid noqonaya uu kaga soo bixi jiray 120 waxaa se dhacay isbeddel weyn oo lama filaan ah kaasi oo ay ku meel marinayaan golaha wakiiladu in 120 ay xisbiyadu kaga soo baxaan gobollada Soomaaliland ee lixda ka kooban taasi oo si weyn ay ganafka ugu dhufteen mar kale urur siyaasadeedyadii diidana labadan urur siyaasadeed oo ku kala abtirsada Awdal iyo Hawd ayaa waxa ay sheegeen in aan Soomaaliland doorasho ka dhacayn haddii ay xaaladu sidaa ku sii socoto oo dhig jalaq loo siin waayo cabashadooda gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu injineer Faisal Cali Waraabe oo sida ila wareedyo hoose oo warbaahinta xogaal helaysa ay sheegayaan u kala dab qaadaya dhinacyada sida oo kalena markan ka odayaynaya oo inuu isku soo dhaweeyo saamilayda siyaasadda Soomaaliland u xusul duuban ayaa arrintaasi waqtigan xaadirka ah si weyn ugu hawlan hase yeeshee golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa maalinimada berriya sidii ballantu ahayd la horkeeni doonaa xeerka isku sidkitaanka doorashooyinka iyadoo si weyn looga cabsi qabo inay ansixiyaan 120 in lagaga soo baxo gobollada kaasi oo horseedi kara dildilaac siyaasadeed oo cusub Soomaaliland ay ku waayi karto gobollada qaar ka mid ah kuwaasi oo markanba ay si gaar ah isha ugu hayaan wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya oo doonaya inay soo afjaraan aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale heshiiska u dhexeeya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Biixi ururada qaarkood ayaa dantooda ka dhex arka in 120 ay ku soo baxaan gobollada Soomaaliland hase yeeshee saddex ka mid ah ururada siyaasadda ee Soomaaliland ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahaasi haddii ay tani dhacdo ayay noqon kartaa halis siyaasadeed oo ay Soomaaliland mar kale cagaha la gasho iyo muran hor leh oo ay marti geliyaan saamilayda siyaasadda iyo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka.